السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته هلكاني واحد قطير سكول اوف انجليش وحان على هلكاني دين كوكوس وقد بنا 10 انجليش وطحنا 10 داس ونغو ترقل لما ضدك باهية دا لغة دا انجليش كغبو اني كفا ايدي استان مالكست اي دوني دا يكجوغان فضلا دا وضيها دي اي تايمر كي كوكو هريسي ادسو بوغة جنال كينا وحانكا عصانينا انا سبسكرايب انو ساتيد سيدو كالانا عاد شير جريسيد casharadan si dad badan oo qurux badan ay u gaaraan ugana faa'iideystaan insha Allah. Casharkan aan maanta idiin wadno waa cashir conversation ah, waa cashir wada sheekeysi ah, waana cashir aad iyo aad u xiiso badan. Waa cashir ay ku jiraan ereyo badan oo new vocabulary ah. Fadlan marka waxaad samayn kartaa ereyadan waxaan ku soo diyaarinay ama waxaan ku soo qornay ama waxaan ku soo calaamay nafarta madowda ah ama madowda tiqda ah si aad ugala dhex baxdid ereyadan si gooniyan aad ugu barato insha Allah. Marka insha Allah cashirkan waa cashir sheeko ah, wuxuuna dhex marayaa amuda sheekeysi ah laba qofood. Qofka ugu horeeya ayaa su'aal weydiiyey qofka kale, wuxuu ku dhahay today maanta I want, waxaan doonayaa an interesting to tell you, inaan kuu sheego macnaha today maanta I want, waxaan doonayaa to tell you, inaan kuu sheego an interesting history, sheeko xiiso leh about ku saabsan my childhood, caruurnimadeyda. Childhood waxaa laga wadaa waa caruurnimo. How do you see it? Sidee warataa ama sidee kuula muuqataa, ayuu ku dhahay. Okay, B, qofkii kale ayaa u jawaabay, wuxuu ku dhahay it really seems to me, xaqiiqdii waxay iila muuqataa. Really waa xaqiiqdii. Seems to me waxay iila muuqataa enthusiastic history, sheeko aad u xamaasad badan ama aad u xiiso badan ayaa iila muuqataa. So tell me, ii sheeg bal dhaqso, ayuu leeyahay. Sheekadaasi waxa ay tahay. Okay, qofkii kale ayaa ku soo noqday hadalkii oo qaatay, wuxuu ku dhahay most people maxaa waaye dadka intooda badan like waxay jecel yihiin, ayuu leeyahay. Sunny days, maalmaha qorax qoraxda ama cadceedda ay jirto. That are warm, kuwaasoo diiran ama kuleelka ah ay jecel yihiin, ayuu leeyahay. However, laakiin si kastaba ha ahaatee, since I was little maxaa waaye markii anigu aan yaraay oon cunug yar ahay, ayuu leeyahay. I loved, waxaan jeclaay variety, kala duwanaanta ayaan jeclaay. Marka variety waxaa lagu wadaa kala duwanaansho. Sidoo kale wuxuu leeyahay blue sky, macnaha cirka buluuga ah, is a beautiful, waa mid aad u qurux badan. But laakiin a few clouds, xoogaa daruuro ah ama qayb yaroo daruuro ah ama caadka sidaa u taqaano, ayaa give me something, waxay itusi jireen ama waxay isiin jireen something to look at, aan fiiriyo ama aan daawado. I like, waxaan jeclaa. Marka wuxuu leeyahay to sit, inaan fadhiisto. On Gracie Hills, buuraha oo cawska oo ka baxayo. Gracie waa cawska, hillsna buurta ayaa loo yaqaanaa. Marka wuxuu leeyahay I like, waxaan jeclaa to sit on, inaan dul fadhiisto. Gracie Hills, buuraha cawska ama agaarka uu ka baxayo. And watch, aana daawado. That shapes, qaababka oo move across the sky, kuwaas oo cirka uu sameynayo ama cidka ku kala gooshayo. Markaad cirka fiirisid adigoo meel buur ah dusheeda saaran, caadadkii ama daruurihii sida ay isu dhaafdhaafayaan iyo qaababkii kala duwanaay ay sameynayeen, macnaa sidaas ayuu ka wadaa. Across the sky macnaa cirka oo dhan isku dhaadhaafayo. Marka wuxuu leeyahay I see, markaas waxaan arkaa huge animals, xayawaano waaweyn. Sidoo kale waxaan arkaa uu leeyahay mashiino ayoo kale ayaa ii muuqanaya, ayuu leeyahay. Markaan meeshaas fadhiisto, or ama monasteries, macnaha monasteries waxaa loo yaqaanaa waa jiniga cirfiidka loo yaqaano, waxaan ku arkaa, ayuu leeyahay. All in the clouds, macnaha daruurta dhexdeeda ayaan ka arkayaa, uu leeyahay. Markaan buurtii fadhiisto een saas u fiiriyo, halkaas ayay iiga muuqanayaan, uu leeyahay. It was all in my imagination, waxaasoo dhanna wax saxa ma ahan, uu leeyahay. It was all in my imagination, macnaha waa aniga qiyaasteyda. Markii aan fiiriyo ayaa waxaas ii soo sawirmayan, macnaha waa imagination leh, macnaha. Wuxuu leeyahay marka sometimes mararka qaar the shadows, macnaha hooskooda daruurtaas iyo waxyaabahaas cirka iiga muuqanaya hooskooda ayaa over, macnaha cover me, daboolayo aniga. And make me cold, wayna ii qabow ay iga dhigayaan, macnaha ama wax qabow, macnaha waa qabowaan dareemayaaba. And I even shiver, xataa waan jareynayaa for a second, xoogaa ama kisto ayaan jareynayaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay the clear sky, cirka cad ee banaan, might get dark, wuxuu noqon karaa mid oo mugdiya, macnaa dark ayuu noqon karaa. Then kadibna it begins, wuxuu bilaabayaa to sprinkle, inuu soo da'o
rain drops معناه عمو أوكي أنا rain drops نوع دفع الرقة يا لو يغنى even حتى when it is raining مركو الرقة كده يحوليها we can run outside وحن عرري كنا بنان كيان أوردينا and dance وأنا قب كيارينا in the battle معناه أنا قدر كين حرن at the end مركا وقدام بنتي وحوليها of the rainstorm markii oo roobka dabaysha leh oo dhamaanayo occasionally badanaa the sun shines way iftiinaysa ama way dhalaalaysa through and creates waxayna abuureysaa rainbow wax loo yaqaan rainbow waxa loo yaqaan qaanso roobaadka ayaa loo yaqaan ay waxay ku abuureysaa ama ay ku sameeyneysaa at the end of the valley valley meesha uu ku dhamaanayo ama dooxada waxyaabaha loo yaqaan dooxada meesha ay ku dhamaanaysaa ayay ku sameeyneysaa ayuu leeyahay rainbow A rainbow marka maqashana is a very beautiful wa mid aad u qurux badan wa aad u qurux badan tahay la leeyahay when markii the temperature markii reer kulka marka drop is macnaa temperature ka uu soo drop ama soo do markaas the rain macnaha waa dhadado kale ama macnaha temperature ka drop is the rain roobka markaas turns to snow wuxuu isu bedelayaa ayuu leeyahay snow snow waa baraf barafta cirka ka soo daaya loo yaqaan snow Okay, wuxuu leeyahay marka if we battle up marka hadii aan dharkayna xirano we can stay warm waxaan noqonayna kuwa diiran ama kuleel ah while markii we play in aan ku ciyaarayna the snow barafka sababtoo marka dharka oo barafka loogu tala galay ama aad xirato dharka noocaas ah macnaha dhaxantii ama qabowgii kuma soo gaaray bad laakin wuxuu leeyahay while markii we are playing aan ciyaarayna the cold wind dabaylo oo qabow ayaa macnaha blows macnaha naafuufaayo ama nugu dhacaayo and the colors kuleetiyada our jaggis macnaha our colors of our jaggis macnaha qoorteena making them red ay waxay ka dhigaayaan maxaa bay kuwa guduud ah macnaha way guduudinayaan sometimes mararka qaar wuxuu leeyahay I wake up waxaan kacaa in the middle of the night habeenkii bartamihiisii ama saqda dhaxa marka ay tahay markaas the falling snow barafka soo daaya ama soo cirka ka soo dhacaayo ayaa makes the light wuxuu nalka ka dhigayaa ayuu leeyahay a different color midabkii hore ka duwan and everything wax wilibana markaas seems waxay u muuqanayaan ama waxay u ekaanayaan so bright kuwa aad u dhalaalaya all the sky macnaa all the sky maxaa waaye cirka oo dhanna is bingi wuxuu noqonayaa kalarka loo yaqaan bingiga and the might and the night habeenkina is quiet wuxuu noqonayaa mid degan oo shabtiisu ay degan tahay macnaha okay there is a beautiful macnaha there is a beautiful in the forest too sidoo kale waxay noqonaysaa kaynta ama jiqdu waxay noqonaysaa mid aad u qurux badan macnaha beauty ay noqonaysaa I think marka waxaan u maleynayaa hawliye it is a wintry rainbow waxa daayo ama hada jira inay yihiin it is a wintry rainbow rainbow waxa loo yaqaan macnaha waa qaanso roobaadka xilliga winterka imaado as season is marka jeenji marka ay xilliyada isbedelaan I can see waxaan arki karaa all the beauty mahaway dhammaan quruxda oo the world has to offer oo macnaha caalamku uu bixinayo ama soo muuqanayso That is the end marka taasina waxay tahay waa dhamaadka of my history sheekadeedii okay qofkii kale ayaa u jawaabay wuxuu dhahay in waqti xaqiiqdi it is amazing history waa sheeka aad la yaab u leh macnaha cajiib ah I really like it sidoo kale waan jeclahay ama waan jeclaaday marka thank you aad ayaa u mahadsantahay uli marka insha Allah cashirkii sheekada halkaas ayuu nuuga egyahay fadlan waxaan ka codsanaynaa hadii aad casharada noocaan aad daneynaysid qaybta hoose ee commentiga noogu reeb fariintaada si aan casharada noocaan aan u soo badanay insha Allah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh